Balbalanchi Media. In qasidaar gaasi ku dhamaatay maal maalmaha kamid wax dhaaray inaan yeyni kala saaxiibnaan xirfadda titaarka jirta tagnay oo iskuula oo arday xirfad ku dhigana soo aydhka ka baxday tabadanno saaxiibna loo yiraahdo wadaad ayaa waxa qoola markii ba laba isku doomo la tagtay taa wad raacay war saaxiibada tigid dhamaayna tigidada oo wariire ma iska joogti xoolimay wad raacay way meshi markaa tagnay ba ka loo waay ninkii markii ka loo waay dad wax ku fakaray waxa ku fakaray احمد بيه في برقع عصبها انو الاسكري يكون خالدمه انو الهنك الو احمد بيه واحو كولي استاد عيالا وسميني واحو اللامي حاجة شاكت تاقي قاري قوه الرأي مركو يسود تاقي تيتاري قرتيس هوتالك سيميد كسود حاجة شاكت سورك ايالك نبوغو يكون سمين احمد بيه في كورمان نوغا سالبك هاقي برني دينا بوغا سيكون سمين يعني انا اللي كاسكري اكتا استاقي دادو مركز سوكش ايو كولي احمد بيه دي واي عاو واحو كول نغحضر يسي دي اسكري جين احمد بيه فوق عصبية دكتو مكا مغلا مقر ريو تيس tabeedna iyo suuqtarista waxa ka soo rigoonaa ciyaalka buuq sameey ahmed bifin ka barnaamijay la buuq bay soo sameysanay markuu sidaa ugu soo laabtay ayuu askariga saaka larka si wax kana yara buuqanayo deesle fanaanka taaban ayuu saa oo yara qabtay marka saari war sidee mid cadee wa ahmed bife fanaanka weynad kale wa ahmed dewayo guduhu kala gudaha markuu kale baad wax dhacday askari constabation ho afarta hore liqay waxa qul military hore bargi isba isba ka soo haaray oo de calool istaagadii aan de waxa yeelay oo bari hore shaw isku dhacay wadaado uu garanayay de waxa uu yahay badbaadis oo yaqaano ayaa ka horiyay markaas uu ku yiri madax ahmed wiifa suuriya ku yiri suuri ordaga baxay suuri waa miyaa ku diiday inta soo kareystay waan ninkii ma toodan oo loleeyni uu baad dibada igu yimid waaraad waxa ku dhacay markaas suuri waariya bi cadaab oo askari oo aan aqaanayo midow saaxiibana bari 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 inta burka daba tuuray haa ugu yeelay ayay iga soo horbaxay doonaa ka soo fiishtaa ka soo noqo soo kul baayga saa ina mar waya hadaba dhinac macmacalah titaari dhinac macmacalah wuxuu leeyahay daaqad laga dhiibo cuntada dadka gudaha ku jira cuntada looga dhiibo sharaabki waxa looga dhiibo dadna wax kuuri in inanta ayru kabeynayna markay kabeyno adigana labada lugood baan ku qabanayna si haafinka ka dhiibina daaqada labada gacmood dhigo BTR ka jir halka hawleel ka gal anagoo la dhugta xarkay ku soo galay way wala isku raac anaga kii baad dhinno walaalay waxa tahay haduu 100 milyan hayo inaan isagoo inaan hortaagan aad ku tiraahdo ar ma lacagtii dhe wax looga yibi waxa uu soo saaray iskala dhinta ma garata tabeed wax dhacday ahayn markuu soo galay macmaali awad sharaab ka noqad markaas siiri ka samaysa ay todo ka kala steed ko birki qiimaha ka leedo ka sira shakun si isku darki qas kaamiya la seeti ha sir ku shilas kirno go mis inaan tii ba qosol wa si to la ko furo go mis sadu ka mis markii talaagadii qorigi u taagtay deedna istiri sufurki dar baan anagu sal qar qaban allah ina ho rugti ar istiri siya ayu labada garaad ku dhigay oo laga tooka walaayga daa oo raa ka walaacina waa shir wadni dadayna tin askar askar bitu ki il ka laaba soo wareegi anagu intaa u galino ka ridnay inta qaar ka hor uga ridnay oo intii damaanay banana ka taalo dadu suu ka suu dhiga dhawri dhawri qoto go isto kula astaan iyo mooday waraa kurba wallahi hadaan soo baxo in meed kaaga la qaada qaladu iska daa oo soo dhigo markuu arkay inuu askariga hooyaday ilaa aan si qaadtay biyeelay inaan anagu anigu meel aragtay wariga aanu bilaab meelaha ugu dhacay meel qunta ugu jira man markay ilaa askariga ilaa ay soo istaba ku dhartay nabiyadii maxamed kaleey salaatu wasalaam man markuu soo saaray horta raad dheer uu bigu qabtay aad man markay ilaa dhamaada ninki yaa taan doona war ka dhacay inuu khalkhalay garas deeda askariga oo naga baxnayo dibad ugu yim dabcad wuxuu leeyahay ninkaas saa habeen kaana suul baa lixdhay iyo saynu calooshu gara salaax intu saynu tabeedna waxa dhacday suurkiisa soo saar lahaa markuu inaan arkaba ayuu baalkii jirriq nigtimkii ku rooray kolo waa ka isku durkanaya tabeedna anuu meel taagano wax kuuri meeshii meel saa qaar ugu eegayo xagaa dabeegayo garabka iga taabto saa weegu isku leeyay saa kuuriya
وحال سواحلي افرسس شو نكب نكتين كيبا هناك كبخت انا مسك انا عارف باش هذا شو والله واش انت فاهمك انت فاهمك ساعات دبدنا مركن انا بك ساعه تايب عندك جلسان وما فاتر لك اي دوس انت دحا سايق قلب لا بغيت كوره كلا يدغي اي معني نغص مص صعبه بالك انا كلكم ولا سانك عاد تسوق لي بالك انا صار الله وصقت مغرس ساس وسوق باي سوق ساو صباحي صندوق اخو بحنكتك انت مركز ساو قوت نغص انا قايل لك حدا يجي تبع ما ضل بركور مر صار مساكوري ورا مر مر كده كارد بون هلي غدانو قلي واحد الفدي اي وياك كنت واحد جوه تضربه ولا يبغى لنا نو وي وحده انا لا تشاسو العيال ان دي كوستبيش العيال باي واحد فايده يكون جرا الخا داوي ما كاتو غاري تافهنا تو دخل علي تضربه هولود مد با عياله يرو مدو عياله تابعنا مركي مد با عيرسانو تشاسمو كو اياد كونان اسلو بخنو اسكا عيرس مد كلو سعدي سلاوي لسعدنا تشاسو عياله يلا حف حف تدم مد با ددا ساوي قصي مسكينه شو انا قد علاتك حف حقا سنه ما عليك القديس وعاركينو كم بخيرو شو كره لو ما بخو انت قاتي و خله تي لا برونك عيارت شو كره بلاد وف انا قد عتبها شو وف كوراك نفس انا قد كيو ماشي حورت صدك يا صعب اي كوس ليه ايو ودعنا و انو لا عيار وارك ساورني اي و انو لا عيار تدنا ان تير عيالو ميل ساغيدار او تيرسا بسي سوك تاغي تسكبي تسكبي هوري يار ما كويسا ستير ما نغا سوري ها يار ما كويسا ستير ها سوري سوغل شو براي ال براي اسكو دونت عيارت شو ميل بكو تيرت دنا نيكن باي جو نيا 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 بال بالانشي ميديا.